kulanto wacan wareegsa dawd iyo milka soo joogtan halkan waa channelkan YouTube ka xulashada wararka waa 4 bisha May 2020 maanta xulashada qodobada wararkina ugu waaweyn waxa kamida madaxweyne farmaajo rasaare qeyr oo wali isku fahmi la xisbiga ugu weyn ee kula lumi lahayn doorashada 2020 Puntland ee galmudug ka arinsanaya dagaalkii ka dhacay Galkacyo qorsho soconaya diyaarado gargaar sida oo Turkiga oo markale soo gaaray magaalada Muqdisho xog cusub oo laga helay sababta macallin dugsi Qur'aan lagu dilay duleedka Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay Sharif Xasan sheekadan oo qorsho halis ku ah madasha xisbiyada qaran wada iyo go'aanno soo bixi kara madaxweyne farmaajo xiriir qadka telefoonka la sameeyay Erdogan iyo Joji la waxay ka wada hadleen xog madaxda Hirshabelle oo dirba loogu yeeray magaalada Muqdisho iyo qorshihii mooshinka xilka lagu qaaday madaxweyne Waare oo dhicisoobay baaritaan lagu hayo tacadiyada ka jira degmada Daynila ee Finland Soomaaliya oo dirba xogtaas heshay iyo Daahir Maxamuud Geelle oo weerar afka ku qaaday madaxtooyada Finland Soomaaliya kana hadlayna tacadiyada Finland Soomaaliya ay u geysanayso wariyasha wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya afmadowna waan eegi doonaa qodobadaasi kuma kala yaa qayb ka noqon doona wararkeena maanta daawadayaal kamid noqo saaxiibada joogtada ee channelkeena ku xiran subscribe dhe gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadyada iyo waliba wararka gaarka ah halkan aan ku baahino hagaaga waxaan gudagali doonaa ordhac faahfaahintii wararka daawateen madaxweyne farmaajo iyo waliba wasaare qeyr ayaa isku fahmi la midowga halka xisbi siyaasadeed ee kula lumi lahayeen doorashada dalka 2022 waxa wali khilaaf xoogan uu ku jiraa ku dhawaaqista xisbiga weyn ee madaxda dawladda federaalka gaar ahaan madaxweynaha iyo wasaaraha ay ku midoobi lahayeen xisbiga siyaasadeed iyo waliba qofka hoggaamiye u noqon lahaa ama musharaxa xisbigaasi sida ila xogogaal ay noo sheegeen wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa wali ka biyadiidan inuu ka mid noqdo xisbiga madaxweyne farmaajo oo ka qaybgalaya doorashada 2022 kaas oo si weyn hadda dawladda federaalka Soomaaliya ay ku kala qaybsan tahay madaxweyne farmaajo wali bar wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa isku dhinacaa waxana ilaa hadda la sheegay in lagu kari laayay in xisbiga uu qayb ka noqdo Xasan Cali Qeyre oo laga dhaadhicin laayay in xisbigaas uu qayb ka noqdo wararka helin ayaa sheegaya in ku dhawaaqista xisbiga madaxweyne farmaajo ay dib u dhigtay xanuunka coronavirus oo dalka laga helay kaas oo lagu waday ka hor in magaalada Muqdisho lagu qabto munaasabad weyn oo lagu dhawaaqayay xisbiga Xasan Cali Qeyre wasaaraha Soomaaliya ayaa doonaya in qudhiiso inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha 2022 taas oo suurtagal ka dhigi karin marka loo eego qalqalka ka jira bila Soomaaliya iyo qorshaha madaxweyne farmaajo uu doonayo asaga iyo waliba wasaarihiisa in hal xisbi siyaasadeed ay ku midoobaan si ay ugu loolamaan tartanka doorashada soo socota Xasan Cali Qeyre ayaa dad badan aaminsan inuu yahay shakhsi hoggaamineed karti leh dadka badankoodna aad u taageersiin siyaasadiisa iyo go'aanadiisa adag sidoo kale diwaanka taariikhda Soomaaliya marka loo eego aad ayay u yareed wasaaraha xilligaas haya waqtiga doorashada la gaaro aan ka qaybgelin tartanka doorashada badi wasaarayaasha xilligaas soo gaara waxay ahaayeen kuwa u loolama tartanka madaxweynaha oo badi naqda musharaxiin xog culus oo ku saabsan Sharif Xasan Sheekh Aadan ayaa wada qorshe halis ku ah madasha xisbiyada qaran iyo waliba go'aanno soo bixi kara oo xisbigaasi ku saabsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee hoggaamiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa diiday inuu ka qayb galo kulamada madasha xisbiyada qaran ee ku yeelanayeen dalka dibadiisa iyo waliba gudaha gaar ahaan mareegta internetka kulamadaas oo looga hadlay xaaladda xisbiga ee shirweynaha xisbiga ay ku midoobi lahayeen Sharif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka maqan dalka tan iyo markuu ka tanaasulay xilka madaxtinimada doorashada Koonfur Galbeed ayaa lagu arki waayay saaxadda siyaasadda inuu ka soo muuqdo shirarka madasha xisbiyada qaran ee magaalada Muqdisho ku yeelanay ayaa sidoo kale uusan ka soo muuqan Sharif Xasan waxaana wararka qaar ay sheegaan in Sharif Xasan uu ka cagajiiday ka timid ahaanshaha madasha xisbiyada qaran taasoo la rumaysan yahay in dhibaato weyn ku tahay qorshaha Sharif Xasan Sheekh waa qorshaha Sheekh Sharif Sheekh Axmed Xasan Sheekh warar hoosan helina oo janaal kale loo soo dusiyay ayaa sheegaya in madasha ay magacaawday in xubnaha ugu sarsareeya ee kaga mid noqonaya xilalka ay ka qabanayaan madasha iyo waliba darajada la kala siiyeen taasoo la sheegay Sharif Xasan Sheekh Qaadan iyo waliba Cabdikariim Xuseen Guuleedba ay u cuntumi weyday boosaska ay ka heleen madasha sababta la rumaysan waxa la sheegay inay tahay in sababaha hadda Cabdikariim kaga baxay madasha sidoo kale Sharif Xasan oo ka cagajiiday kamid ahaanshaha madasha xisbiyada qaran oo doorashada dalka 2022 uusan doonayn inuu kaga qayb galo
hoggaamiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Xasan Sheekadan ayaa ku wargeliyey Shariif Xasan inuu yahay inuu yimaado magaalada Muqdisho soo qayb kaga noqdo shirirka lagu go'aaminayo masiirka madasha. Waxaana la sheegay in Shariif Xasan uu ka dhaga adeega go'aanada iyo waliba hadallada ka soo baxay Shariif Xasan waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madasha xisbiyada qaran ayaa qarka u saarnay inay burburto marka loo eego xaaladda ay ku sugan tahay iyo shakhsiyaadka ugu waaweyn ee madasha ay luminayso. Madasha ayaa hore u lumisay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka biyo diiday ka mid ahaanshaha, taasoo keentay in si gaar ah Cabdikariin uu u shaqaysto. Shariif Xasan Sheekh Ahdan ayaa hadda halu ku taagan oo ka biyo diiday ka mid ahaanshaha madasha xisbiyada. Waxaana suurtagal ah in dad kaloo madasha ku jira inay ka baxaan. Waxaana soconaya qorsho madasha ay ku midoobayso oo hal xisbi oo siyaasadeed ay ku samaysanayaan. Madaxweyne farmaajo xiriir qadka telefoonka wuxuu la sameeyey Erdogan, waxyaabahay ka wada hadlanayaan eegeynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Warkaasoo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay wacay Erdogan islamarkaana kaga mahad celiyay taageerada walaaltinimo ee dalkaasi Turkiga ula taagan yahay. Anigu ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed ee kan dowladdaba, waxaan kaga mahad celinaya muddada madaxweynaha iyo shacabkiisa qiimaha leh ee Turkiga ee gargaarka degdega ah ee nala soo gaareen, taas oo naga caawiyeen in aan ka hortagno COVID-19, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga maalinimadii Sabtida ayaa dalka ka soo dejisay diyaarad nooca militariga agab caafimaad oo 8, kaasoo looga hortagay xanuunka COVID-19. Kadib gargaarkaasi, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku yiri, madasha mashiinka neefsiga ee liirada waa mashiinka neefsiga ee lagu sameeyay dalkaasi Turkiga. Waxaan ugu talagalnay walaalahena Soomaaliyeed inay ku neefsadaan maadaama dalku uu ku yaryahay qalabkaasi si loo badbaadiyo dadka qaba baahiyaha gaarka iyo weliba xanuunka dadka la nool ee coronavirus, ayuu yiri Erdogan. Kaalmadan agabka caafimaad ee isugu jirta maaskaro, golofiska gacmaha la gashto ilaaliya daryeelka gacmaha, nadiifinta iyo weliba qalab kale iyo Turkiga ugu yaboohan Soomaaliya. Waxaana qalabkaas lagu talagalay in Soomaaliya ay kula dagaalanto fayraska corona oo si ba'an hadda Soomaaliya laga soo warinayo kiisas badan oo cudurkaas ahna dalka laga soo sheegayo. Qodobada kale oo warkeena ku jira ayaan daawadal eegi doonaa. Marxaladda Hirshabelle ee maamulkaas uu galay ayaa ah mid marba marka ka dambeeya xaaladdu ay sii xumaanayso. Warkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa xaaladda Hirshabelle. Madaxda Hirshabelle ayaa waxaa loogu yeeray badi magaalada Muqdisho inay yimaadaan, guud ahaanna waxaa dhicisoobay qorshaha mowshinka ee xilka looga qaadayo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Warar soo baxaya sheegay in lagu guuleystay in gabi ahaanba la joojiyo mowshinka xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre iyo weliba madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay doodooda ay ka taagnayday magaalada Jowhar. Wararka ayaa sheegaya in ay soo fargeliyeen Villa Soomaali islamarkaana guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba laga codsaday inay yimaadaan magaalada Muqdisho, sidoo kale laga dalbaday inay joojiyaan mowshinada ay kala saxiixeen. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Villa Soomaali ay door weyn ka qaadanayso in la joojiyo mowshinka ka dhanka Sheekh Cismaan Barre, maadaama la sheegay in Sheekh Cismaan shalay diyaarad qaaso lagu soo qaaday Jowhar lana keenay magaalada Muqdisho, loola xaqliyo in saaxiib dhow la yahay Villa Soomaaliya. Kulamo aan weli loo kala kicin ayaa ka soconaya Jowhar iyo Muqdisho, waxaana la isku afgaartay kulamadaasi badi in la joojiyo mowshinada, halka Sheekh Cismaan Barrena laga dalbaday in raaligelin buuxu ka bixiyo warqadii ku saabsanayd musuqmaasuqa ka jira Hirshabelle uu la wadaagay deeqbixiyaasha caalamka uuna ku eedeenayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Warqadaasoo sidoo kale warbaahintu u akhriyay kana dalbadana Sheekh Cismaan laga dalbaday in raaligelin uu ka bixiyo been abuurna ku timaamo warqadaasi. Wararkan helin ayaa sheegay in dhammaama madaxda Hirshabelle loogu yeeray magaalada Muqdisho si loo soo afjaro khilaafkan. Maamulka Hirshabelle waxaa hadda muddo xileedkiisa ka harsan muddo 4 bilood oo keliya, mana muuqato dadaallo doorasho ku dhici karaan marka loo eego xaaladda Hirshabelle ee 4 sano ee kale u dhiman.
Puntland iyo galmudug ayaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaaladii halkaasii ka dhacay qorshaha soconaya labada maamul Puntland iyo waliba galmudug ayaa shir ka yeelanaya dagaal beeladeed dhawaan ka dhacay Galkacyo waxana lagu wadaa inay ka wada arinsadaan dagaaladaasi iyo waliba sida loo joojin lahaa dagaalkii ka dhacay galbeedka magaalada Galkacyo labada maamul ayaa wada dadaalo lagu xoojinayo xiisadan ka dhalatay iyo waliba in la soo afjaro maamulada Puntland iyo galmudug waxana kulamadu maanta yeesheen xal loogu gaaray dagaaladaasi maamulka Puntland ayaa shalay sheegay in dagaalka lagu soo qaaday koox qaab qabiil u abaabulan galmudug ay ku soo qaadeen bariga magaalada Galkacyo waxayna maamulka Puntland ay sheegay in milishaadkaasi ay ku daba jiraan hase yeeshee maamulka galmudug ay ka dalbanayaan in tallaabo ay qaadaan si walba ha ahaatee maamulada heer federaal ee Puntland iyo galmudug ayaa labaduba hadda ka arrinsanaya xalka ugu dambeeya ee khilaafka iyo dagaalkaasi sida loo wajahayo qabaha dumba soo garne wararkii ugu dambeeyay afmadow ayaan eegi doonaa warar kala duwan ayaa ka soo baxay dagaalo culus oo maanta ciidanka dawladda al shabaab ku dhaxmaray gobolka Jubada Hoose dagaaladan ayaa xalay saqdii dhexe ka dhacay waxa la yimid ka dumarka dagaalyahanka ka tirsan kooxda al shabaab ay weerar saf balaarin ay ku qaadeen salaag ciidanka dawladda Jubaland iyo kuwa kale ay ku leeyeen gudaha halkaas deegaankan ila deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalku uu socday muddo saacad iyo wax ka badan lidku adeegsaday hubka noocisa kala duwan ma hadda ilaahay hadda qasaaraha dhabta ay soo gaar dhinacyada dagaalamay xaaladda ayaa ah hadda mid degan balse ciidamada daraawiishta Jubaland iyo kuwa kale ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan wada Al-Shabaab tani markii bilaabatay bisha barakeysan Ramadaan waxay sare u qaadeen weerarada ay ku bartilmaameedsanayaan ciidamada maamulkaasi Jubaland iyo waliba ciidamada kale ee Kenya ay ku sugan gudaha dalka musharax daahir maxamuud galle waxa weerar afka asna ku qaaday madaxda filla Soomaaliya wasiirka hore warfaafinta Soomaaliya ambassador daahir maxamuud galle ayaa ka hadlay xaaladda ay ku shaqeeyeen warbaahinta gaar ahaan heerarka ay taaganta xurriyadda saxaafadda madaxa banaan cabirka fikirka xilliga lagu gudu jiro wuxuuna sheegay in nasiib darro ay tahay in muwaanta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dareemaan hoos dhac ku yimaada xurriyadda hadalka waxa ugu baaqi dawladda dhexe ee Soomaaliya inay ilaaliso xurriyadda hadalka si u dareemaan muwaadiniinta Soomaaliyeed bilaa cabsilaan iyadoo la xusayo maalinta caalamiga ah ee xurriyadda saxaafadda muwaadin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu dareemo cabsi iyo yahyah oo ku aadan xaaladda si xumaaneysa ee dhinacyada xuquuqda insaanka iyo xaaladda saxaafadda xurta ah ay ka jiraan gudaha dalka ayuu yiri Daahir Geelle wuxuu inta uu ku sii daray dalka waxa uu sahlayaa dalka waxa uu u baahan yahay hoggaan wanaagsan oo rumeyn kara xurriyadda saxaafadda iyo xurriyadda hadalka dhowrida xuquuqda insaanka ayuu yiri sida muuqatana ma hayno ayuu sii raaciyay Daahir Geelle sanadkii tagay 2019 wuxuu ahaa warbaahinta iyo waliba warfiyeenada Soomaaliya mid cabsi badan weerar badan lagu bartilmaameedsaday gudaha dalkana waxaa lagu beegsaday ilaa iyo 18 saxafi kontan 3 saxafi ayaa xabsiga loo dhigay ama xabsiga loo taxabay 2 saxafi ayaa dalka lagu dilay 12 saxafina dalka ayay ka carreen hanjabaado iyo dil bareer ah lagu hanjabay waxaa la xiray 7 xarumood warbaahineed in ka badan 15 goor ayaa lagu horseegay saxafiyiinta helista xogta xaqiiqda ah dhammaan tacdiidan ayaa kuwa ka dhacay Soomaaliya hagaaga warkii xulashadana maanta aad ka daawaneysan Daawud Yaal wanaagayntaa nabadgelyo